ninka la dhaho Salaad Cali Jeel ma taqaanaa? Salaad Cali Jeel waagii Nairobi shirki la joogay baa sheekh ma aqoonin. Walaay baray. Nin dhalay yaraa oo dhir badan oo lixaad badan oo xoogan oo qurxan baa marka nin baan la socon markaas uu i baray. Markuu i baray baan sheekahan isla galay markaas uu iga sheegay 84 83 ma aqaano. Inuu mucaarad noqdo Itoobiya galay. Marka waan yaabay anigu waxaan isiri ninkan waa badda yar yahay. markaasana ma sarkaal baad ahayd waxaan u qaatay sarkaal xidigle iska ahaayo iska xanaaqay markaasana ma sarkaal baad ahayd markaas uu dhahay maya waxaan ahaa buu dhahay reer baadiye lo'ley ah lo'dan waxaan keensan jirnuu dhahay ceel tuulooda ku yaala ayaan keensan jirnuu dhahay markay lo'da noo biyo cabto ayaan meesha maqaayadnaa ku haysataan inta fariisnaan turub cayaari jirnay markaasaa dowladdiiba ciidamadeeda noo timid markaasayna qafaaleen buu dhahay markaasayna wayna xereeyeen ciidan inaan noqonno waa 84 83 wayna qafaaleen buu dhahay markayna qafaaleen meeshii baan algeeyey waa soo fakaday buu dhahay mar labaad baan hano haddana lo'daydii la jooga lay qafaaluu dhahay mar saddexaad baa markii dambean qori gatuu dhahay qoriga markaan gatay ayaa markay askartu buliis baa imaanaya markay yimaadaan xaggaas ku dhaqaaqan oo qori wata ima soo aadahayaan u dhahay laba kaloo wiil baa aragtay markaas ayakuna qoriga kadib markii dambean wuxuu dhahnay war aan degmada ka xorayno askartan dagaalka halkaasaan ka bilownu dhahay soo magara wuxuu ka fiiri turub buu ka dowladdiibuu meel tuula isagoo joogu turub ka cayaari waayey xoolihiisii intuu biyo siisto ayuu xorriyadiisii ayuu turub ka cayaari waayey marka waxaan ku yiri war cabdiraxmaan jaamac barre ma u sheegtay hoteelku wax ka deganaa cabdiraxmaan jaamac barre ma u sheegtay baan asbaabta kugu kalliftay dowlad adoon dowlad fahamsanayn oon xukun kursi ku haysan oon waxba haysan in aad turubkaagii ka cayaari weyday dowladda awooddeeda ma u sheegtay baan dowladda waxaa la rabaa in ay sahasho ummadda inay wax u sahasho inay dhib ku noqoto maaha ninkaas waa shaaqada inay barkad u qoddo weeye inay xoolaha u daaweyso weeye inay asaga daaweyso weeye in haddee cuntada ku yaraato cunto u geyso weeye markaasuu dowladda jeclaan karaa wiilka xamar ku korahaya agoonka ah aniga camal ani maxaa dowladda jeclaysiiyey ani waxaa dowlad baa ikorisay maxaa jeclaysiiyey waxaa jeclaysiiyey dowlad baa ikorisay anoo yaroo shinjiraha aabahay dhintay bini aadan qabiil ah oo igu sheegan kara abaal ma jiro qof shaqsi ah oo abaal igu sheegay walaalkii baa igu dhowaaye wuu isoo siyaarin jiray bas intuu ii yimaado jimcooyinku ii imaan jiray qof dhar ii gaday ma jiro qof wax ii qabtay ma jiro dowladda ilaa aan kuray ka noqdo markaan kuray noqdona kubad baan cayaaray dowladda mushaar waxay isugu kay dartay mushaar iyo iskuul iyo jaamacad bay isugu kay dartay intaasay isugu kay dartay soo magar 1500 oo shilin baan qaadanaya anoo jaamacadda gaheyr dhigta ka waran jaamacaddeeda jiifkayga free buu ahaa bugaagteedii free bay ahayd waxbarashadii free bay ahayd waxaana qaadanahay 1500 waxaan ku qaadanahay kubad baan ku qaadanahay iyadoo sidaas tahay ayaan ka tegay maxaan uga tegay waa ka cararay nidaamkaa nacay nidaamka dadku ku diraa marka nidaamka shacabka asagaa dowladnimada jeclaysiiya asagaa nacbaysiiya maamulka asagaa dowladda jeclaysiiya marka waxaan qabaa iisug waxaan qabaa waddankan annaka haddaan hoggaankiisa qabanno shacabka soomaalida inay soomaalinimada jeclaanahay meel kastay joogaan doorto alla doorto dadku wuxuu rabaa geesidaacadoo dandiyaanka helin alla doorto alla doorto dadku wuxuu rabaa geesidaacadoo dandiyaanka helin alla doorto alla doorto ilaahay dartiisuu dadaalayo dumartiiuu ilma